tababar ku saabsan la dagaalanka tacadiga ka dhanka ah haweenka iyo caruurta xanuunada lagu kala qaado galmada iyo weliba dabarjarida caado dhaqameedka muddada soo jirtay ayaa saaka loo soo gebagabeeyey 3 xubnood oo ka kala socday berbera goodo weyn laaso dabaco iyo degmada sheekh ee buurleed ku taala tababarkan aqoon kororsiga ah ayaa waxa uu socday muddo 7 cashaa waxaana saaka soo xiray sirkaalka ugu sareeya hay'adda HVI ee gobolka saaxiib maxamuud maxamed oo ah hay'adda iyadu fankareysay tababarkan waxaana bixinaysay tababarkan hay'adda wadaniga ah ee UFENCO haddaba ugu horeyn madaxda kala duwan ee halkaasi ka hadashay waxaa ka mid ah hadalladooda sida tan xubin kamid a kasoo qabalayaasha inuu ku hadlo isagoo ka wakiilo afkii kaqabalayaasha kale degmooyin kala duwan ee lasa dacaweeyo sheekh iyo berbera iyo goda weyn iyadoo aan ku hadlayo magaca maxaa idhaahdaa kasoo qaybgalayaasha tababarkan waxaanu kulli mahad usoo jeedinaynaa mahad ilaahay baa iskale waxaanu mahad usoo jeedinaynaa maxaa idhaahdaa ciddii soo qalqaalisay iyo ciddii qabatayba hawsha tan iyada ah iyadoo aanu kulli waxyaalo badan oo maxaa idhaahdaa aanu kula noqon doono degaamadii aanu ka kala nimi aan rajaynayo in aanu halka kan aada ugaga qaadanay maxaa idhahdaa fahamkooduna uu naga raacay kuwaasu ay ka mid yihiin haddii aan soo qaadqaado way badnaayeen GBT sida taxadiga ka dhanka ah haweenka iyo ilmaha oo kale waxaa ka mid ahaa xanuunada lagu kala qaado galmada laysugu gudbiyo sida HIV-ga iyo jabtida xabadda sifaliska wixii la mida iyadoo aanan aada ugu wada daadegaynin caafimaadka hooyada iyo ilmaha korqaadidiisa waxaa kaloo ka mid ahaa sidii loo tirtiri lahaa caado dhaqameedka foosha xun ee kulley dhulkeenna aada ugu faraha badan leh iyaga ku dhowda wararka aanu helay ee aanu aada ugu maxaa idhahdaayey faraxsannahay in lagu dheliyo degaamadii waxaa ka mid ahaa oo kale hogaaminta fiican iyo maamul wanaagga oo kale booyowgaasi waxaan filayaa waxii kolley dadka wax maran ma jiraan laakiin kolley wixii laguu sheegaaba wuxunba kororsiimo ay kuu yeelanayaan addan marka hore waxaan umahad celin doonaa kasoo qaybgalayaasha waqtigoodii lixda cisha halkan ku sugnaa si ay ugu kororsadaan trainingkan loo qabtay marka labaad waxaan umahad celin doonaa hay-adda HDA oo garatay trainingkan muhiimaddiisa iyo bulshada in input la geliyo dadka sidii ay shaqadooda kor ugu sii qaadi lahaayeen maxaa halkan ugu mahadnaqaya facilitatorsku iyaguna shaqo wanaagsan qabtay intii aada hawshan wadeen ee wada joogtay lixdii cisho degmooyinka berbera gooda weyn sheekh iyo mandheera soma iyo laasada run ahaantii shaqo badan baa idiin tacla markaa noqotaan tot baa qaateen waxaan doonaya inaad bulshada dib u gaadhsiisaan waxyaabaha ku tababarateen iyagoo cdooyin ku shaqayn doona waxyaabaha leadershipka wax laydinka baray waxyaabaha in contactska ama social issueska uu ka mid yahay caadooyinkana GBV-ga xanuunadan galmada lagu kala qaado waxyaabahaasi waa xog bulshadii inteedii badneyd ay u baahan tahay isla markaana la doonaya in dib loogu celiyo shaqadu intan uquma eka waa laydin iman doonaa waa laydinku kormeeri doonaa waxaa qabateen action balanaa la doonaya inaad samaysaan marka waa bilow lakin waxaa la doonayaa idinka waxaa laydin tababaraya community dib ugu noqotaan iyo serviceska ka jira degmooyinkii in la isticmaalo dadkii aa isku soo xidaan adeegyadii caafimaadka ee hay-adani horta waxaan rabaa inaan madax naqo dhammaantiin CBO-yaashan ee kasoo qayb galay trainingkan waa sida laidiin sheegay hawsha idintaala waa hawl ballaadhan muhiimadda marka la eego caafimaadka bulshadday ka bilaabantaa isbedelkana bulshadday ka bilaabantaa marka CBO-yaashan afartan CBO kasoo qayb galay gobolka saaxil waxaad tihiin afartii HPA shaqada la bilaawday imisan waxaan marinaa koob iyo toban CBO baan la shaqaynaa afartiinan waaweyn oo afartiinaan la shaqayn jirin marka hore baa tihiin waxaan rabnaa insha allah inaan sii balaadhino barnaamijka CBO-yaasha cusub inaan ka qayb galaan trainingkan insha allah mustaqbalka laakiin waxaan rabnaa maanta waxaad ka barateen halkan iyo informationka aad hesheen inaad dadka usii gudbisiin insha allah
isbedelka badan waa sidaa sheegay community-ga ka daraamata idinkana dhammaan xidhiidh baa la leedihiin xarunta caafimaadka la shaqaysaan ama ha noqoto xarun weyn sida sheekh iyo go iyo abdaal ama xarumaha health centerka la dhaho oo laasada caawiya meelaha ku taala horta aad baan ugu farxay inaan arkay dhammaantiin inaan sabarno insha allah aan hawsha wada wadno mahadnaqna inaan yuvanka u dirno facilitationka noo sameeyey إن شاء الله ما متشقين طنا، خوشين وغدي طنا، إذا كنا حدا اللي عرفنا ما سبرنا طنا إن شاء الله، سلامات الله سلام. وياسين شامعلي، هلو نعمل يوش مقالة ده بربرة.